hayo arday baana hayo ubaxii waddankaana hayo. Asalaamu calaykum asxaabta. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo aan kaga hadlayno sida ugu fiican ee ardaydu joornaalada ugu soo degsan karaan articles. Inta badan joornaalada qaar articles waa lacag, marka sidee haddii lacag yihiin xataa si lacag la'aan loogu soo degsan karaa. Muuqaalkan ujeedka ugu weyn oo aan ka leenahay waxa waaye ardayda ku nool Soomaaliya gudaheeda inta badan ma helaan database access oo waxay wax ka raadiyaan Google-ki iyo Google Scholar iyo wax marka qaab free ah wax walba ku raadiyaan. Marka waxaa dhici karta mararka qaar in article-ku si free ah uusan u yaalin. Markaasoo kale maxaa sameynaya videogan marka taas ayaan kaga jawaabeynaa. Number 1 waxa ugu muhiimsan waa inaad horta fahansan tahay article-ka aad raadinaysid journal-ka lagu daabacay. Qodobka labaad article-ka magaciisa. Hadda marka maanta waxaan idin tusaa article lacag ah sida lacag la'aan lagu soo dejinayo. Waxaa jiro hadda bogga oo research forum-ka la socoteen waxaa jira muuqaal article dood dhaliya oo la dhaho The Case of Colonialism. Article-kaas qof author-ku wuxuu ku doodaa in colonialism-ku uu fiican yahay oo dib loo soo celin lahaa. Marka article-kaas waa lacag. Asaan hadda waxaan isku dayaynaa inaan ku soo dejino si lacag la'aan ah. Maxaa sameynaynaa article-ka waa inaan fahansanahay horta meesha lagu daabacay. Article-kaas waxaa lagu daabacay The Third World Quarterly Journal. Okay, aan soo weynisiyo. Marka journal-ka magaciisa qorto waxaa dhahay plus article-ka magaciisa The Case of Colonialism. Hadda marka saas waa sida aan rabno inaan ku qorno Google-ka. Tusaale ahaan Google kici journal-ka magaciisa qor kadibna waxaa qortaa The Case of Colonialism. Ku celiyo koobiyeyna halahan baan koobiyeynaynaa kadib waxaan geynaynaa Google-ka kadib intaan dhahaynaa waxaa inoo soo baxaayo waa kana article-kii iyo Tyler Francis database-kaas lagu keydiyey journal-ka meesha uu ka tirsan yahay. Waa fureynaa waa tana marka hadda inta fiirso aniga full access aan haystaa sababtoo ah jaamacadan joogo aan subscribed ah waxaan subscription ku sameysay. Adiga waxaa dhici karta markaa furtid meeshan waxaa lagu dhihi doonaa get access. Markay xaaladdu saan tahay waxaa sameynaysaa waxaa jira wax la yaqaan horta inaad fahantid DOI. DOI maxaa laga wadaa? waa Digital Object Identifier. Joornaalada markay article daabacaan number ID ay siiyaan article kasta. ID-gaas waxaa lagu gartaa article gooni ah. Hadda marka ID-ga waa kana DOI. ID-gan waxaa lagu garanaa article-kan. Article kale qaadan kara ma jiro. Marka hadda waxaa laga rabaa waxaa koobiyeynaya DOI-ga qaybta ORG ka dambeyso slash-ka mujida si fiican aan u soo dhaweeyo qaybtan slash-ka DOI-gaas koobiyey. Markaa koobiyeysid waxaa furee website-kan sciencehub.hongkong. waa idin tusaa wax waaye website-ka science.hub.hk kaasaa fureysaa. waa arki kartaan oo malaynaa. Markaa furto waa kana DOI-ga hadda marka intoo gelinaynaa control V kadibna open dheh article-ka lacagta ahaa that is all. waa kana oo furmay mujida any article oo lacag ah saas ku sameeya wuuna kuu soo degaa insha Allah. Haddii marka waxaa dhici karto website-kan oo hadda aan dhahay sciencehub.hongkong inta badan website soo baxayo waa la xiraa. Marka waxaan sameyn doonaa mar walba haddaa videogan fiirsatid website-ka oo videoga aan kugu tusin uusan shaqeynaynin description-ka fiiri YouTube-ka meesha wax ku qoran linkiga waxaan isku dayaynaa inaan marba bedelno mid shaqeynaya aan soo gelin. Hadda waxaa shaqeynaya midkaas iyo mid kale oo ah sciencehub.la kana wuu shaqeynaa
sciencehub.la labada marka had tijaabi. waxaa kaloo xataa jiro Iran paper something like that. Let me check it. Yes, Iran paper.ir asina uu shaqeynaa af Arabi waaye. kuwan dhan marka hadda way shaqeynayaan. marka haddii mar waxaan isku daynaa inaan update ku sameeyo. marka adiga haddii videoga aad fiirsatid uu ku shaqeyn waayo, waxaa sameysaa descriptionka youtube akhri, linkiga meeshaan soo dhigi doonaa mid update ah. waxaan rajeynayaa in muuqaalkan uu idin caawiyey. haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad channelkan muuqaal ka daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad riixdo subscribe si aad qayb ugu noqoto bulshada aan halkan ku dhisayno. haddiise aad doonayso in fariim ahaan aad u hesho had iyo jeer wixii aan ku soo kordhino channelkan, waxaad riixi kartaa sumadda u eg gambaleelka ee ku taalla dhanka midig ee subscribe. mahadsanid.